عمل اسبوع حلو شغل كثير يا خير. ما نروح نجوا زياره نجوا. رسولكنا صلوات الله وسلام عليه تعظيم كيسا يوينين تيسا انت ارضادا كسو انتهي قف لا اله الا الله محمد رسول الله اي نبكتهي انو سنزولين والغيابا ان اي دبين كسو بيتو ان بور او يمادو لكن دول كسو باقي او يهيب او باقي نقونا يا احتفال كي القادر الجيلاني ولكن لا يكفينا لست بربكم وإلى محمد يدو وحي صوب لا بقي مال انت إلهي ورني عالم الدر ألست بربكم قالوا بلا إلهين إلى إمام المهدي أي كايمان يو قيامه وكقم ينا ولا يدا سوي تاجناني سا قيب والبحر صوبح منحرفة فكر والبوس طريقة توصلي والله يا ما إنه بريب ولاله لكن إنه واره سيد وطد الصحن النبي محمد إنه قد تجاي واره يسوع لقى ما ما أنت واحد كفر صنعي عالم الإسلامي حرمتي وجودا بيسي دولة ده إسلام كا أن لقد دين احتفال كموليد كوالله قد جاي عدي مدينة المنورة تكتيبة أوك ما أنت اللبية طبعاً كمولد كأي تاي مقالة المدينة ولقيت باحتفال عن عادي هين بالقد جاي لكن وحواها احتفال شعبية احتفال ضد كمبين تاي دولد والبنتيس كجاي ما دان ماشي سقوط تجان ضد تجارنا يكون قيبيان صدقات بيا هاي ما أنت واحد كفر أحسن هاي احتفال كمولد كا إلا قد جاي مناسبة شعبية صونا هين مناسبة رسمية ايتاي سعود واحتراب تيني يوم الوطن يوم ايتاي رسمية ايتاي مالك بوليد كالنبي صلوات الله وسلامه عليه.
waxaan u malaynayaa markaabaatan iyo soddon way soo food saartaa caalamulislaami mushkilado. hase ahaatee mar walbaahi waxaa haraya xaqa iyo xaqiiqada haraya, dariiqa toosan baa haraya, dariiqa sunnada haraya, dariiqa nebi maxamed baa haraya, dariiqa asxaabu rasuulillaahi baa haraya, dariiqii salafkii baa haraya, dariiqii ahlu sunna waljamaaca haraya, baa haraya, kaasoo dhammaan ugu tarbiyeeyey inaan tacdiimino oon weynayno rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh aan weynayno annagoo infitaal ay noo tahoo fartoon rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi awaamirtiisa annagoo fartoon ilaahay awaamirtiisa oo qalya farxu u dayay inaan ku farxno. wasaa'ishu ha kala duwanaadaan, wasiilada loo weynaynayo ha kala duwanaato, qaabka loo weynaynayo ha kala duwanaato, hase ahaatee inay quluubteenna ay ku dhigan doonto taallo waa min sunnati rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi. waayo maalinta isniinta ahayd ixtifaal asbuuciya buu dhigi jiray rasuulku, mid shahriya maaha, mid sanawiyana maaha, xaflad sanadla'a maaha. nebigu wuxuu dhigi jiray xaflad asbuucla ah, wuxuuna ku weynayn jiray soom sida xadiiska saxiixa ku sugan. markii la weydiiyey rasuulkeenna maxaad maanta oo isniina u soomaysaa, wuxuu yidhi yowma wulidtu, waa maalintii lay dhalay buu yihi rasuulkeennu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. uu siiyo laba nicmaa ugu weyn nicmada helitaanka iyo nicmada iimaanka. sayidina rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi aqwaa sabab liwujuudina sida xadiiska ku sugan, sababta ugu weyn ee jiritaankeenna wuu ahaa, sababta ugu weyn ee iimaankeennana wuu ahaa. labadaas nimco wax uga weyn ee qof muslima uu ilaahay uga shukrin lahaa ma ay jirto. rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi maadaama uu iimaankeenna sabab ugu yahay, waxaa noogu farax badan maalintuu koonka usoo daahiray sayidina rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, maalintuu usoo daahiray nabigeenna in ilaahay ku uumaya nebi maxamed, ilaahay inuu noo uumay oo koonkan uu noo keenay oo iisay qoraxdiisu ay soo dhalatay nooga weynana soo food saari lahayd ma jirto, waxaan uga farxsanaan lahayna ma ay jirto. sidaas awgeed waxaa qof walba ahi damiirkiisu uu amrayaa inuu weyneeyo nebi maxamed salaw wasiiladu noocay ahaata kayfiyada aan u weynaynayno. ixtifaalka munaasabada maalinta 12 haba noqoto kayfiya ama qaab soo tatawuray oo soo horumarayay maadaama nebiga asxaabu ahaa ixtifaalkiisu inaanu sanado ka dhigno waxay noqotay wax ku soo kordhay thaqaafa alislaamiya. waxaan uga cudur daaranayaa dadka axbaabta ee muxibiinta nebi maxamed jecel sannadkan sannadkii ka laba ahaa baan u malaynayaa inay ahayd kelimadaan ka jeediyey xafladda. waxaan odhanayaa fahamkoodu ma xuma khaanani tacbiir, laakiin qaab sheegidda idaa xumayd. waxaan maalintaas sheegay in xafladda mawliidku ay tahay hiddaha islaamka ama dhaqanka islaamka ay ka mid tahay, oo cibaadaadka manquulada ahee lasoo naqlinayo aysan ahayn qaabkan xafladda u dhigno. thaqaafa islaamiya marka lagu leeyahay waa qaab dhaqanka athaqaafa waxaa la yidhi hiddaha iyo dhaqankaa la yidhaahdaa. mawliidku hiddihii iyo dhaqankii islaamku qaabka aan u dhigayna way xafladda, hiddihii iyo islaamkii dhaqankoodii buu ka mid yahay. waxaa ka mid a thaqaafa nicmaadiislaamku leeyahay, thaqaafo dhismo ayuu leeyahay, qubadaha ka mid ah, munaaradaha ka mid ah, maxaariibta ka mid ah. islaamku wuxuu leeyahay thaqaafo, wuxuu leeyahay xaflado iyo munaasabaad, maraja ka mid a, israha ka mid a, maxaan ku idhahdaa israhi maraja ka mid a, 15 shacbaan baa ka mid a, ixtifaalu mawlidi nabiyi salawaatullahi wasalaamu calayhi baa ka mid a. wuxuu islaamku leeyahay thaqaafatu shakli waxaan ku idhahdaa qoraalka buu leeyahay, thuluthiga iyo kuufiga iyo reexaanka iyo faarisiga iyo qoraalladan kala duwan aad u jeeddaan. inta aan soo sheegayo waxaa ugu dambaysoo ii faa'iidaynayay sheekheenna ii soo diray sheekh cabdulqaadir khaliifkeenna sheekh cabdulqaadir, waxaa ka mid a musaabaqaadka ee tartamada qur'aankaee la qabto ee sanada ee dawladuhu ay qabtaan. waxaasoo dhani waa dhaqamadii islaamka
oo istixsaan badan wafka waxayraysa oo isgalaysaa islaamka haddii shay uu yimaado oo dhaqankooda ku soo biiro shaygaas waxaa loo cardinayaa ma khayr baa mise waa shar hadduu shar yahay waa la radinayaa hadduu khayr yahayna waa la aqbalayaa marka mawliidka nebiga xafladda la dhigaya 2010ka rabiicul awwal waxay tahay thaqaafada islaamka waliba uu ku qaatay si aad iyo aad u waaweyn aadkii ixtifaalkaas la bilaabay raggii bilaabay waxay ka galeen baal dahaba malikul sahra ka mid a baal dahabay ka galeen taariikhduna aad bay u xustay marka kelimadaas ujeeddadaan ula jeeday waa in qaabka xafladda aanu u dhignaahi uu yahay shay thaqaafada islaamka ama dhaqanka ama hidaha islaamka ee taariikhdaas soo kordhayay uu yahay haddaad baartaanna athaqaafa islaamiya marka hadda goobaysaan baad arkaysaan dabiska qaabsoo kordhaya una horumarayay maxaa kuraadahay ismaxkaabu horumarayay qoraalka taaliibka waxaana ugu horreeyay thaqaafa islaamiya waxyaalaha ku soo kordhay qur-aanka jamcintiisa oo laga dhigo hal kitaab oo hal shakli loo qoro qur-aanka yacnii qaabka uu samaysan yahay hadda thaqaafada islaamkay ka mid tahay noqdooyinkaaragthaqaafada islaamkay ka mid tahay marka aad iyo aad baan ugu cudur daaranaya haddii dee dadka waxaa laga yaabaahay tarjamada ama turjumiddu dhaqanka inuu qofku si kale u qaatee thaqaafadaas islaamkaa buu qasadkaygu ahaa ikhwa lacisaa quluubteenna allah ha ku nuuriyo maxamed rasuulkeenna fabixubihi taxya alquluub bikownihi fiiha maqaam ruuxi abdaan ruuxu waxay ku noolaanaysaa maxabada nebiga salawaatu llahi wasalaamu calayhi maxabada nebiga qalbiga waxay u joogtaa booska ruuxu jidku ay u joogto qalbiga aysan maxaba aysan ku jirin wuxuu la mid yahay qof hadduu naftu ka baxdo ruux kasta uu leeyahay wujuudjiritaankiisu waa ebed haddaysan maxabada mustafaanu qalbigaaa jirin taasi macnaheedu waxa weeye qofkaasi yahay qubayd ah fa ajsaaduhum qabla alqubuuri qubuur jirkiisaa qalbi ahaa qalbi dhintay buu yiday qalbi dhintay buu waday marka quluubteena allah ku nuuriyo allah ku xadriyo allah ku nooleeyo maxamada xabiibkeena mustafa salawaatu llahi wasalaamu calayh waxaan ku faraxsannahay dalkeenna maanta in laga soo jeedo oo munaasabadda mawliidka nebigu loo xafladaynayo ayna ka mid tahay munaasabadaha ee noqday kuwa rasmiga ah oo la soo celiyey maadaama annagu aan nahay dad islaam ah soomaalidu bishaan maxay u taqaanaa mawliid bay u taqaanaa qofka soomaaliga ahi markiisa horuba wuxuu ahaaba dhaqankiisa hadda ummad miyaa adduunka laga helaa imaamu shaafici raximahu allahu tacaala iyo waxay u ahaayeen imaamu maalik iyo aimadaasi qudwatulmaxaba iska daa nebi maxamede aalkiisa jacaylkiisa iyo alfaadda uu ka tirinayay garanaysaan imaamu shaafici raximahu allahu tacaala wuxuu lahaa maxaa kuraahdaa yaa aala beyti rasuulillaahi xukukumu fardu wa fi lqur'aani rafu anzalahu yakfiikumu min cadiimi lfaqri annakumu man lam yusalli calaykum laa salaata lahu waxa weeye marka iska daa nebi maxamede xubbiga aalubeytkaa waajibahoo fardi ah waxaan ku faraxsanahay maqaam maanta aalubeyti rasuulillaahi ay ku waqfeen ixtifaalka awoogood nebi maxamed salawaatu llahi wasalaamu calayhi inaannu xafladdii ku dhigayno barakatun fawqa baraka weeye liyahlaka man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina cid allaalay ciddii diidahay ayadaa qalbigeedu tashwiish ku jira ha iska saarto hana u laabato anuu cidna ma dhaleecaynayo cidna wax kama sheegaye aan ku tartano ixtifaalka waxaan u sheegayaa dadka lacagta haysta iyo kan aan haysaninba aan ku tabarucno oo aan dhaqaalo u aruurinno oo meel kasta aan ka keenno qaacada ugu weyn soo soomaaliyo ee xaflad lagu dhigo inaan maxfalkan ka dhigo afar qaaca ee dadan ee namuudajiya waa inaan maxfalkan ka dhignaa wadooyinka soo galayana aanu ka dhignaa laami
قف الباهي أكف اليوم حب رسول الله صلى الله عليه وسلم قبلوه ذهب كوده وقران نو الباهي كان شل نيسن انتو دبر كيس كوسا عماله او دايح سوجة بيا هل سنو هكا انا دقالو يهلو سيح الله وبعي حفلة دان وحانا هم هاد علينا يا تدك سونو لي خليفكو كم دي هاي اي هادا انت اظهر سنيسان روتا ذي لكن حفلتنا مدجية اي حفلة ذا هدو مقاعوينك او وين الو وإنا نكدقنا ميشان وقال بكوارنا ذكرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أشرافة الاستيج والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا تأنتم ليرين I'm gonna go.
Thank you.
Thank you.